रुचि या इन आने मदद जारा में कुन मासब मदद जारा पर को पर को खाई रही हो ये मर कुछ कर रहा है साना ये ओ कड़ी तो मदद जारा इन आने न कुन दिख रहा पदन वो इलाही ये लोग यह आया आया लगा कुल मा abaabulka iyo tirinta iyo duubita iyo daabacaada iyo fidinta iyo faafinta habeenno badanoo ay dadku iska hurdaan baa axad u soo jeedaa intaasoo goor buu dibi qoraa intaasoo goor buu hadba erey bedelaa intaasoo goor buu hadba ujeedo bedelaa intaasoo goor buu xiriiriyaa intaasoo goor buu dibi milicsadaa intaasoo dhammi waxid isisaarid iyo hawl uu qofku aad garanayso inuu macno u jeedo mar haddii wixu ay dadka gaadhayaan oo qiimay lagu samaynayo qofku wuxuu ka dagaalamayaa icasharkiisu waa inaan casharkiisa lagu hunkoobin hadhowto marka naasadii la dhegaysto jawaabtii baa qofku jawaabtii buu helayaa dadka falcelinta lagu yidhahdaa soomaaliga dadkaas u jawaabayo waxba ka dhigaayo saas u haas xasu ku jiro xasu ku xumo halkaas u halkaas u halkaas u halkaas u waxa horum si riixayo isna tirayaa waa uun jawaabta hadday noqoto jawaabta hadday noqoto mid wax ku ool oo la yidhaahdo lagu guwaabo ka helaa dadka oo la yidhaahdo halkaa kasii ama kasii kordhi markaas u qofku haddana hawl kale gelinaya kolley in sida mar walba la yidhaahdo uu qofku isagu malabka intuu soo qabto haraga ka bixiyo googooyo kariyo dabeedna qofka isagoo iska fadhiyo iska dhacdiyo afka ugu kore waxaa ka qurux badan iyadoo la qaybsado hawsha kolleybaa uun gabyaagu uu ku talagalayo wuxuu yidhahdaa si loo wada yeesho gabayga tirintiisa aad ma qayb qaado hawsha qaybeedad ka mid ah hogo fadhiyo haddii eray walba loo sharxo haddii ujeedo walba loo sharxo haddii jumlad walba loo sharxo dee xiisayn maayo qubriyaada qaad iyo goor waxaa dhifi geliya waa wax caajis geliya uu garan waayo dabadeedna uu yidhaahdo badeer sameeyo yidhaahdo waa inaan kara ka jiba keeno challenge waxa la yidhaahdo challenge ujeedka iyo doorista inaad garato waxaan garanayn intaasoo nolosha ku dhisan tahay nolosha dhadhan gooni ay samaysaa marka waxaanad garanayn ku hor yimaada dabadeed ku wareegaysa waxaan samiyo ka tegi maayo ilaahan karto ku iman karta marka sidaasaan qodobka oolinayaa qalliga madadaado anigu umaan tirin jeeday xambaarsan tahay erey bay xambaarsan tahay dhaqan bay xambaarsan tahay maahmaah bay xambaarsan tahay dhacday xambaarsan tahay duluc bay xambaarsan tahay aragti ayay xambaarsan tahay guubaabay xambaarsan tahay hawaalo warran iyo hoga tusaale xambaarsan tahay maaha xataa inay ujeedo qura fulinaysa intaasoo ujeedo oo qofka dhisaya oo luqadda ku saabsan luqadda iyo aqoonta ummaddu leedahay iyo aqoonta nolosha laga kasbo ay xambaarsan tahay taariikh baa ku jirta ummadda dhaqankeedii baa ku jira dhaqaalaheedii baa ku jira taariikhdeedii baa ku jirta caqiidadeedii baa ku jirta xeerarkii nolosha u samaysataa yaa ku jira erey cusub iyo maahmaah iyo halqabsi iyo halhays iyo hawalwarar iyo tusaale ay xambaarsan tahay ma adka gabaygu runtii gabay gabayada la tirinaya ma adkay qofkun baa ka dhaqaaqay halkii uu taagnaayo aada dib ugu noqday kasi wax waliba ku adagi hadduu garan waayo macnaheedu maaha gabaygaa adage qofkiina aad dibcay oo hadii ilaahay ka dhigo maalinkan maanta maaragtay dibu guuray oo hadii ilaahay ka dhigo sida yacni waxa laala wixii maaragtay ay lumiyey wixii dhadhansiga iyo kudhaca dabadaairi qofkiibaa lumiyey dadkana waxa u caada ah markuu mid ka gudbo ama wax kartaba inuu yahdo bal waxaad garan weydiin oo aada isku qiyaasid oo isku dheeriisid raadiyo baadidoo